ehelada gabadh da'yar oo dhibaato lagu geystay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka codsadeen hay'adaha garsoorka ee Puntland in sharciga la horkeeno ninka falkaasi ku eedaysan. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Boos ayaa warkani noo haya. Kulankan oo ahaa mid ehelada Faa'iso Sheikh Maxamed Cabdi Xay oo ah dhibana xilligan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana uu tacdiyad isugu jirta shirdil iyo dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa ay ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno isla markaana la marsiiyo xeerka kufsiga iyo jirdilka Puntland uga yaala. Ehelada Faa'iso waxay cod dheer ku sheegeen inaan wax la tashi ah lagala sameyn ilaa iyo hadda dhibta loo geystay Faa'iso isla markaana loo baahan yahay in meel ay iyagu goobjo ka yihiin lagu xukumo eedaysanahaasi. Xasan Ibraahim Xasan oo ah adeerka dhibana Faa'iso Sheikh Maxamed Cabdi Xay ayaa ka sheekeeyay qaabka ay u dhacday dhacdadii foosha xumeed ee Faa'iso uu kula kacay askari ka tirsan ciidamada Puntland. Ninkan mujrimka ah waxay isku barteen gabadh xidhnayd oo ku xidhnayd stationkaas. Ayay gabadhu maalinta Jimcaha ah isagoo stationka ku xiran baa waxay u geyn jirtay dharkii iyay ka dhaqin jirtay u geyn jirtay ka bacdi taleefankeedii ayay u kala xiriiri jiray sidii ku bartay waa la wada sheekaystay waa u yimid ka bacdi wuxuu ka dhaadhiciyay in ay bal is arkaan ay wada sheekaystaan saas buu ugu timid waa u afduubtay hawshii uu rabay markii uu ka waayay ee la dagaalantayna wuxuu gudagalay inuu isna uu hadda nafta ka qadimo. Sheikh Maxamed Cabdi Xay Muuse oo ka hadlay kulanka waxa uu baaq u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, halka Sheikh Cali Dheerana uu cod dheer ku sheegay in meel ay goobjo ka yihiin lagu xukumo eedaysanaha dhibaatada u geystay Faa'iso Sheikh Maxamed Cabdi Xay. Xaaladda waxaan codsanaynaa xukuumadda Puntland, waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa waxaan ka codsanaynaa magaranaha Jubaland dowladdeeda, waxaan ka codsanaynaa ninka in maxkamad cadaalada la horkeeno oo wixii u mutaystay la mariyo oon xaaladda hoos loo dhigina sare loo qaado. Xaaladdaas haddii hoos loo dhigo fasaad fil ardi bay noqonaysaa. Dhibkaasi ciduu ku dhacay aabayaasheed iyo adeerradeed baan nahay gabadha yare dhibkaa lagu sameeyey inaan nalagala hadlaynin annaga ma garanayno cidda kale lagala hadlaayo. Arrintaas annagana lagu sameeyey ciid laguma samayn, dhagaxna laguma samayn, mashaacir baa dad mashaacir laho bani aadam oo alsharafaa lagu sameeyey oo culimaa iyo salaadiin iyo cudamaa. Waxaan leenahay arrintaasi xaqa ay leedahay bani aadam ku kala baxo ha la marsiiyo. Meel aan joogno baan rabnaa in lagu xukumo. Suldaan Cabdiweli Maxamed Salaad ayaa waxgaradka iyo simada Puntland ku dhaliilay ka hadal la'aanta arrintan foosha xun ee lagula kacay Faa'iso Sheikh Maxamed Cabdi Xay. Aan dhaliil u soo jeedinayna isamada nabadoonnada culimada waxgaradka Puntland oo ka gaabsaday hawshaa ka hadalkeeda iyo codeer inay ku dhawaaqaan runtii aad iyo aad baan wax u nahay yacni heerka la gaarsiiyey dhacdada maxaa ku dhacdaa gabadhaa dhibaatada loo geystay. Inta uu kulanku socday waxaa bayaan ay ku midaysan yihiin ehelada Faa'iso Sheikh Maxamed Cabdi Xay halkaasi ka soo jeediyey Cabdullaahi Sheikh Cali Axmed. waxaan ambaareynaynaa falka foosha xun ee aan horey loo arkin u gubna ku ah taariikhda Soomaaliyeed kaasoo ah in la kufsado gabar kadibna xubinta taranka lagaga dhufto xabad. waxaan leenahay jarimadaasi waa jarimo aad u weyn oo loo baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta damiirkoodu nool yahay inay ka dhiidhiyaan. labo, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan maamuladii, hay-adihii, shacabkii ka qayb qaatay soo qabashada mujrimkaas. waxaan haddii aan nahay beesha Faqa Umar ee Sheekhaal oo ah qoyska ay ka dhalatay dhibane Faa'iso Sheikh Maxamed Cabdi Xay, waxaan dalbanaynaa dhammaan hay-adaha ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay ka wada qayb qaataan sidii cadaaladda loo marin lahaa mujrimka dhibaatada u geystay dhibane Faa'iso Sheikh Maxamed. Faa'iso Maxamed Cabdi Xay waa dhibane xilligan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. waxaa dhaawac geystay askari ka tirsan ciidamada Puntland. dadka kulanka halka ku yeeshana waxa ay dowladda Puntland iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ay ka dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.